calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furo daawarkii ugu dambeeyay waa subaxnimada arbaca qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre hadda ahna musharax mucaarad ayaa wax badan ka ogaa ciidamada lagu laayay dalkaasi Itoobiya kadib markii asiga inta uu xilka hayay la qaaday ciidamo badan hadaba su'aalo badan ayaa la hor dhigay Xasan Cali Qeyre maxaad ka ogtahay ciidanka loo qaaday Eritrea fadlan la hadal waalidiinta ay wiilashooda ka maqan yihiin isla markaasina ilinta ka qubanayso ciidanka loo qaaday Eritrea ee dawladda federaalka Soomaaliya beenisay sida kala hadii loo fasirana qiratay in ciidankaasi loo qaaday tababar waxa dalka laga qaaday xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa mudane Xasan Cali Qeyre waxaana dad badan isweydiinayaan sababta uu ilaa iyo hadda ugu aamusan yahay oo uu uga hadli waayay una qanci waayay waalidiintii ay ka maqan yihiin wiilashooda Xasan Cali Qeyre waa musharax u taagan xilka ugu sarreeya dalka waxaana laga sugayaa inuu arrintani waxa uu ka og yahay sheego ummadda Soomaaliyeed kama sugayo yan Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo in ay wax u sheegaan waxa ka go'an in ay aamusnaadaan tan iyo inta ay xilka ka degayaan mudane Xasan Cali Qeyre fadlan waxa aad ka ogtahay sheeg wiilasha loo qaaday Eritrea waxaana laga sugayaa jawaabaha su'aalaha soo socda koowa imisa tirada ciidanka tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea laba yaa galay heshiiska lagu qaaday xafiiskaada muxuu ka og yahay saddex yaa bixinaya qarashaadka tababarka ciidanka loo qaaday Eritrea afar waa imisa muddada loogu talagalay in ay soo tababartaan ilmihii Soomaaliyeed weli ma dhicin ciidan tababar ku maqan muddo ka badan laba sano waxaana inta badan ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaado dibadda ay ku soo dhammaysan jireen lix bilood ilaa toban bilood madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay oo dhowr jeer ku tuntay dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya waana madaxweynihii ugu horeeyay ee gala khiyaano qaran oo aad u weyn khiyaanadii ugu weyneed ee Soomaaliya oo dhan la yaabtay ayaa ahaa dhiibistii qalbi dhagax oo ahayd khiyaano qaran labo gelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalka sokeeye ee ka qarxay dalkaasi Itoobiya isla markaasina ilaa iminka uu inkirsan yahay si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iminka ku dhex dhuumaalaysanaya mucaaradka ayaa lagu sugayaa waxa uu ka og yahay haddii uu mar asiga sheego ciidamadaasi inay jiraan dowladda federaalka Soomaaliya xataa haddii ay dhacdo waa lala xisaabtami lahaa oo loogama dabahari lahayn dhinaca kale guud laabe oo xildhibaano kula kulmay magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen guud laabe oo weli ku sugan magaalada muqdisho ayaa ka wada kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalkii arrimaha hirshabeelle guud laabe ayaa hoyga uu ka degan yahay muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka hirshabeelle gaar ahaan hiiraan kulanka ayaa ahaa mid isxog wareysi ahi iyo salaan ay xildhibaanada ugu tageen madaxweyne cali guud laabe kadib labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha hirshabeelle gaar ahaan xiisadda ka taagan gobolka hiiraan ee ka dhalatay doorashadii hirshabeelle ee lagu qabtay magaalada jowhar xildhibaanada iyo madaxweynaha ayaa isla meel dhigay in ay muhiim tahay in la soo afjaro xiisadda si looga wada shaqeeyo horumarinta hirshabeelle sidoo kale labada dhinac ayaa kulanka ku soo qaaday xaaladda dalka iyo sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka dalka 2020-ka si kastaba cali guud laabe ayaa ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada ee daabacsan dowladda federaalka soomaaliya marka la eego sida loo wajahayo doorashooyinka dalka cali guud laabe oo ah madaxweynaha hirshabeelle oo wax badan ku fashilmay isla markaasina maamulka hirshabeelle gebi ahaanba aad moodid maamul aan shaqaynin isla markaasina fila soomaaliya xoog ku saartay kursiga hirshabeelle dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle cabdixakiim luqmaan xaaji maxamed oo maalmahan ku sugan magaalada muqdisho ayaa xafiiskiisa shaqo ku booqday ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen Roble gudoomiye cabdixakiim ayaa ugu warbixiyey ra'iisul wasaaraha xaaladaha guud ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxa uuna ugu mahadceliyey dowrka lama ilaabaanka ah ee dowladda federaalka soomaaliya ka qaadanayso taageerida dowlad goboleedka hirshabeelle ra'iisul wasaare Roble ayaa ku booriyey gudoomiyaha inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan bulshada deegaanada maamulka hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guud laabe xuseen oo isna ku sugan magaalada muqdisho ayaa dhankiisa kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka wada magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxda ugu sarreysa hirshabeelle ayaa caado u ah inay muqdisho iska fadhiistaan isla markaasina maamulkooda soo cidleeyaan maamulkooda ayaa ah maamul magaalo ka magaalo laysaga gudbi karin isla markaasina ururka shabaab ay gacanta ku hayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
wasiirkii hore waxbarashada Cabdullaahi Godax Barahane xilliban qaran ayaa si culus ugu hanjabay madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasin waxa uu yiri ma looga hari doono ciyaalkii ay rareen Eritrea geeyeen isla markaasina lagu xasuuqay Ethiopia sidoo kale madaxweynihii hore galmudug ahna Musharax xilka u taagan guuleed ayaa sidoo kale u hanjabay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn waana arin looga hari doonin Fahad Yaasin iyo Farmaajo waxa sidaas yiri Cabdullaahi Godax Barre wasiirkii hore waxbarashada Cabdullaahi Godax Barre ayaa si kulul ugu eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Nisa Fahad Yaasin Haaji Daahir inay galeen khiyaano qaran xilliban Godax Barre oo faalla ka bixiyay muuqaal baraha bulshada la soo geliyay oo ku saabsan aabba Soomaaliyeed oo la ilmeynaya wiilkiisii ku dhintay dalka Eritrea kadib markii Nisa u sheegtay inuu tababar ku dhintay ayaa sheegay inay tahay arrin mas'uuliyad darro ahi ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn waana arrin aan looga hari doonin Fahad iyo madaxweyne Farmaajo dembigaani ayuu ummadda Soomaaliyeed ka galeen ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdullaahi Godax Barre oo sii raaciyay waa arrin aad u fool xun murugo iyo mas'uuliyad darro aan qil lahayn waxay walwal iyo walaac badan arrintani ku sii abuureysa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u hibeeyay in ay difaacaan dalka iyo dadkooda waxay caqabad ku noqon doontaa in la helo dhalinyaro mustaqbalka ku soo biiro ciidamada qalabka sida ayuu yiri isla markaasina uu la jeedo cunug kasta oo iminka 20 sano jir ahi oo doonaya inuu ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu arkayaa kuwii ka horreeyay oo lagu xasuuqay Ethiopia isla markaasina khiyaano qaran lagu sameeyey dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug guuleed waa khiyaano qaran haddii ay dowladda ku kacday arrinta loo haysto waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta ka falcelinaya wararka sheegaya in askar Soomaaliyeed lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia waxaana arrintaasi haddii ay jirto khiyaano qaran ku tilmaamay madaxweynihii hore galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ahna Musharax iminka u taagan xilka Cabdikariin Guuleed oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook gaarka ah ayaa yiri wararka la xiriira in askarta dowladda Soomaaliya tababar ugu dirtay Eritrea in ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia halkaana in badan lagu xasuuqay waa war hadduu sugnaado aad u culus xanuun badan aan fariir leh oo abuuri kara mawjado culus oo dalka dhexdiisa ahi waa arrin nooga baahan baaris dabagal dheeri ahi ayuu yiri Cabdikariin ayaa sheegay in waalidiin badan oo caruur ka maqan tahay ay la soo xiriireen isagoo yiri ilo dhinaca Ethiopia ahi ayaa sidoo kale arrintani xoojinaya laakiin culayska ay arrintaasi leedahay darteed waxaan ku daba jirnaa in aan helno raqda iyo ruuxdii dhalinyaradaasi habeenka madow laga daadgureeyay dalkooda iyagoo hamigoodu ahaa inay dalkooda difaacaan sidoo kale Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in haddii ay caddaato arrinta ah in dagaalkii Ethiopia la geeyay dhalinyaro Soomaaliyeed ay tahay khiyaano qaran oo weyn taas oo uu sheegay inay ka cuslaan doonto wax walba oo ay dowladda Farmaajo ay ku kacday intii ay xilka haysay waxayna u baahnaan doontaa isla xisaabtan culus oo degdeg ahay sida uu hadalka u dhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay arrintani caddeymo cad ay ka bixiyaan ayna uga dhuuman sidii arrimihii hore waa inay u jawaabaan waalidka caruurtooda maqan tahay oo ay dadka Soomaaliyeedna ka qanciyaan sida ay wax u dhaceen iyo xaalka askarta ayuu yiri ugu dambeyntii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax oo la dardaamay waalidiinta Soomaaliyeed ayaa yiri waalidiinta walaacsan waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo si niir qab leh aan caruurta u wada raadin oo sidoo kale dhinacyada siyaasaddu waa inay u istaagaan hawshaani oo aan la sahashan ayuu yiri dhinaca kale khasaare ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Kismaayo inta la xaqiijiyay shan ruux oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay weerar bambaano ahi oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda dalxiiska oo dad badan ay ku sugnaayeen weerar bambaano lagu qaaday waxaana dadka dhaawacmay ay ahaayeen dadka maqaayadda ku caweynayay ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa tagay goobta iyaga oo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku qabteen dad fara badan oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin falka amni darrada ah ee ka dhacay magaalada Kismaayo magaalada Kismaayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayay weerarada bambaanooyinka ah iyo dilalka qorshaysan iyada oo laamaha amniga ay sheegeen inay tallaabo la xiriirta amniga qaadi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid. Thank you.